wanaagii lagu bartay baa looga hortagi la'yahay ummad badan baa hadashay waa la duceeyey waxaan leenahay ilaahay raxmaanka oo jiliilka awoodda badan ee caalamkan iskale jannatu firdawso shahiidnimadiisa allah naga aqbalo shahiidnimadiisa allah aqbalo ilaahay waxaan weydiisanaynaa farxaan qabrigiisa farxada kula dhex noolaado allah u waasiciyo balaayada iyo musiibooyinka allah ka ilaaliyo gadaashiisa ilaahay nama fidneeyo gadaashiisa ilaahay nama fidneeyo cadowgana farxaan kadib qof inay ilaahay waxaan weydiisanaysaa qof damba dhibaateen inaysan dhib damba ummadda Soomaaliya u geysan ilaahay waxaan weydiisanaa farxad inaan ku noolaano murugo iyo musiibo cadow ah ku dambayso ilaahay idinkiisa waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala sida ay walaalaha sheegeen annagoo qaraabadiisii ah oo suldaankiisii ah wax alla wixii xoolo iyo mataqaanaa wax ku leh waxaanu leenahay insha allahu tacaala noo imaada haddii la ku leeyahay xaqiina iyo xuquuqda kulliina waa bixinaynaa ciddii wax ku leeyahana insha allahu tacaala ha noo timaado ayagana insha allahu tacaala inay wixii xaggiina jira insha allahu tacaala waxaan leenahay noo ayinka insha allahu tacaala waxaweeye wixii lagu leeyahay waa bixinaynaa wixii isaga haddii la ku leeyahay ku leeyahay noo keena midda labaad diilayna insha allahu tacaala walaalayaal maantay waa la isu yimid waxaan ka codsanayaa dowladda federaalka iyo madaxda qaaliga sharafta leh meeshaan joogta shacabku waxay fiirsanayaan dowladnimada fiirsanayaan haddii mataqaanaa maantay dowladdeena sharafta leh iyo saraakiisheenna iyo madaxdeennu sida ay howlgalka u wadaan qabaa'ilada Soomaaliyeed iyo kacdoonka u socdaan hawshaas annagu waxaan rabnaa inaan gadaal looga soo bixin waxaan rabnaa naf iyo maal in lagu bixiyo dadku si u dhiran yihiin hawsha loo wado haddii barnaamijkaas mataqaanaa insha allah saas lagu wado gabagabadu way dhowdahay insha allahu tacaala marka dowladda waxaan ka codsanaynaa rag qaali ah oo sharaf leh oo nabadoono leh oo saraakiil leh oo dhalinyaro leh ayaa maalin kasta cadowga haddii la kuuriyo jiidda hore ayagoo la faltamahaya oo la dagaalahaya mataqaa ayay baxayaan sidaas daraaddeed waxaan rabnaa haddii ilaah yidhahdo in hawsha la sii laba jibaaro taa waxaan leenahay dowladdeena sharafta leh ummadda kale ee qaraabada ah ee ehelka ah maantay qaaska u ah mataqaanaa geeridan ay si gaar ah noo sii aho anuu suldaanka aan ka ahay waxa weeye haddii la ku leeyahay walaalayaal kama aanan soo toosin guryaheennii hadda oo wallaahi waxaan joognay furuntaan joognay markii mataqaanaa haddii la ku leeyahay shahiidkaana mataqaanaa ilaahay uu waafajiyey haddii la geerida diyaaraddii aan ka soo degay aan hadda mataqaanaa haddii halkaan ku imid meeshaan ku nimid sidaas daraaddeed mana rabna inaan hadda xaafadaheennii iyo guryaheennii aadne waxaanu rabnaa haddii ilaah yidhaha insha allahu tacaala markaanu xaquuqda lagu leeyahay midda ka maqan aan ogaano inaanu ku laabano meeshii aanu ka soo baxnay haddii ilaah yidhahdo marka soomaalina arrintan way isku raaceen dadka doqomada ah ee jaajuuska ah ee mataqaana haddii la kuuraya maalin kasta loo caga jugleynahayo oo la leeyahay mataqaana waa dhimanaysaa oo mataqaana waxyaaba badan loo sheegahayo waxaan leenahay walaalayaal qalbigiina iyo niyaddiina adkeeya laba jeer cid dhimanaysa ma jirto ma fahamteen dhimashana laga baaqa maayo farxaan nin ka da'yaraa oo ka sharaf badnaa oo ka maal badnaa oo ka darajo qurxoonaa oo mataqaana laga jeclaa miyaa jira sidaas daraaddeed walaal geeridu baaqan mayso waxaad ogaataa meel aad ku badbaadayso ma jirto maalinta ajasha ilaahay uu kuu keeno waa dhiman laakiin sharaf inaad ku dhimato inaad dulinimo ku dhimato in sharaf lagu dhintaa qurux badan sidaas daraaddeed waxaan leenahay gobonnimo iyo sharaf aan ku dhimanno allahu akbar allahu akbar allahu akbar walilaahi alxamdu sharaf iyo guul iyo badbaado iyo khayr ayaan ilaahay weydiisanaynaa cafi ali masaabax